darbo ruuxiya la fuudada kunta cunada ay martiyo iidiyo wadnuhu dhex socdaa gabadhaydi soo dhowo waan ku leeyahay gacmo furan magaaladan mahay meel walbana waa lagaa jecel yahay fanaanad cod macaan baa tahay fanaanad dadku jecel yahaa tahay fanaanad farxad badan baa tahay annagana horta hadaan fanaaniin nahay mid kaletaan wadanaayo waxaaba tahayba afayeenkeenii dhan inta ay farxiya kabir nala joogto si wacan oo walaalnimole oo qiimole inaan ku soo dhaweyno kuna siisowalaasheen fanaanada qaaliga ah ee noo imanaysa hadduu ebraali ka noqdo daqiiqadaha soo socda london ha ka baqnaan inay sheego walaashay hadduu ilaa irahdo 21 October right wadan imaado marka waa fanaanadeennii waa walaasheennii marka annaga waa soo dhaweynay inta maqanne waxaan ilaga rabaa inaa imaataan sa anagu u soo dhaweynay sideedoo kale minaa kusoo dhaweynay welcome to london aan ku leenahay farxaddeena mala soo kulmi karo waa nagu weyn tahay walaal aan jeclahay waan sugannaaba aan sugannaan qacmo furan kusoo dhaweynaa walaashayga farxiya kabayare fanaanadeedaan jecellahay oo show ku leh london waxaan leenahay dadweynaha soomaaliyeed meel kastay joogaan ka soo qayb galaan kusoo dhow aniga waxaan mas-uul ka ahay qaybta banaadiriga qaybta banaadiriga banaadiri hataa kama maqna banaadiri hataa kama maqna maasha allah waxaan sugaynaa oon saa ugu taaganahay hadda ugu taaganahay farxiya kaba yare magac miskiinka ma aha maanta halka waxaanu isugu nimi inaanu soo dhaweyno fanaanadeennii qaaliga ahayd farxiya kaba yare kabta xaaji welcome to london joognaa oo soo dhaweyneyna airborka heathrow walaasheen fanaanada qaaliga ah ee noo imanaysa hadduu ebraali ka noqdo daqiiqadaha soo socda dad badan ayaa jooga farxiya kaba yare ayaan sugaynaa oo u taaganaa inta oo xafladeedana ay tahay 21 bishan Oktoobar maalinka jimcada soo socota soo dhaweynteedii ayaa u taaganahay asxaabtu way badan yihiin walaalka iga weyn Naciim ayaa inta jooga Naciim maxaa inta u taaganahay aad iyo aad umaadsan tahay saaxiibkayga walaalkayga marane cabdinaasir ciro waxaan rabay inaan ii sheegno meeshaan waxaan sugaynaa anagoo wada dhan waxaa joognaa heathrow terminal 5 the queen's terminal waxaana sugaynaa the queen farxiya kaba yare oo maasha allah mar dhow insha allah na soo galayso waa diyaaradeedu soo degtay oo malaynayaa we just waiting for her to pick up her baggage and insha allah waa ka samarkan waxa ku dhawey wax ku soo dhaweynaya cidrus salaama dhammaantiin meel walba aad joogtaan waxaan halkan u joognaa walaashan farxiya kaba yare oo naga imaatay old wedon maaragta stateka sida hadda walaalahay xagga igu soo dhoweysa ayalangana maanta inta igu soo dhoweynayna hadda koorna 2017kina ayadana mararka igu soo dhoweysay marka maasha allah dhammaantiin waan wada joognaa waxaan diyaar u nahay maaragta haddii ilaara hili hall ula taagan nahay inta ay farxiya kaba yare nala joogto si wacan oo walaalnimole oo qiimole inaan ku soo dhoweyno kuna sii sugeytino meeshaanna waxaa hadda ila jooga aniga ruuxiga idiin sii dhoweyn doona deeqdheeg bismi illaahi raxmaan raxiim waxaan u taagan nahay oo intayadaasoo qof iyo in ka badan oo aan sugannaaba aanu sugannaan qacmo furan ku soo dhaweynaa walaashayga farxiya kaba yare fanaanadeedaan jecellahay oo show ku leh london waxaan leenahay dadweynaha soomaaliyeed meel kastay joogaan ka soo qayb galaan ku soo dhawo farxiya walaashayo gacmo furan anigoo ku hadlaya qoyskayga iyo aniguba iyo walaalkay digriyow suaad iyo cidrus maxaa leedahay adu faysaan miray okay waayahay waan islaamayna dhammaan boqortooyada soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin waa all somali superstars garibkii bidix waxaa tahay dj Naciim one and only boqortooya dj cash my brother legend cabdi holan promoter one and only cidrus iyo anoo digrio oo marti ku ah london marti marti soo dhaweynaysa waxaa inta u taagan inaan soo dhaweeyo walaashii qaaliga ah superstar my sister kabta xaaji farxiya kaba yare waxaan ku leeyahay guudsiya bay macan
سودو في لندن هكما قلنا نشوف ولا شيء أدوية إيرهدو 21 أكتوبر right yes 21 شرف لي دي بورتوي ونقوله واه جزء عبد الله كسر دولة ولا كي عبد الله welcome ما شاء الله وسلامنا ومت الصومالية ملك السنغال تاون يسوع وانت هلك وحن يسوعون نمي إن نسود وينو فنانتيني قالك هايت فرحية كبيرة كابتن حاتشي welcome to London برنامج كوا كوبي لباتنكا أكتوبر إن شاء الله ينلموجان إن هلق السوق يبقلو دمانتين وأود تاجن هاي ولاشين فنانتين قالجا إن شاء الله وحنرتشين يا برنامج في عن وقت في عن دمانتي صور وهذا وما سنتي فيسا أو كاميرا النوع هاي السنة وأمهت عليني نا أطبع ما سنتي عليكم وح سومالي دنا عنا إيه وحي إنجليش أنا قادر أنا أب سومالي كوالا سومالي وح صورنا ولاشين مرنا فنانت قالجا إيه فرحية كبيرة Or London show could be the 21st of this month, 21st of October. For here we had three. Rather than one hour and a year, see the car, the car, and they do my show and they Marco Hawaii. Rather than a Dartina, the car, the car, here, the Winka, see what would you do? Legend into the here. I'm going to pass the microphone to my boy, the one and only Naeem. That's right. I already said what I needed to say. I can swallow the hate. Makwaka Salasu other show was 21st of October, Southall to the Rose, the only place to be. Tickets in advance is £20, at the door is going to be £30. Make sure you come nice and early. الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله. هل كم حان شوقنا على بور كي هدرو على بور ترما 5 عرف ماشي اللي ده هو دوك كصباحان وحن سوينا أنسى أقول تاجنا هاي هدا أقول تاجنا هاي فرحية كم يرى ما قاعد مسكين كماها ولاشين فرحية سوايا تا مدى بورصدي حبي صور رفنا يسوي نور راكتين لكن ما قالوا دنا أوفر ده ماشي ما قالوا دنا أي أوفر ده أنا كوبان كهاي ده كم يرى أنت هركايو وصدوا وينا إني قلنا نلصدوا ويا شعبوا وضبطين شو جيدي وكوبيلا تكبشن سدا إيو Welcome to London, Kawayere, Kawadere. MashaAllah, تبارك الله وحفر حد وريئة ولا شيء الفرحية إن كسر دوين البركة أنت على اللجنة. إيه محل قدرة. شلالة. كبير واحد كلنا Welcome to London كلنا فرحدين من السوق كل كرة ونقول انتهي ولا عن شعلها ونقول من مجالات لندن إنك استع نصيب ويا لنا هري فرحية كبيرة مرحبا أنا مش هتبي أنا مجالات تقول لكن ما تفرحد وحياة أنا السوق وينا فرحية كبيرة فرحية واحد كلنا بيسوق. روحي يلا فوق دا كنت عرضة أي مرطية يدي ونوه دي صعرها عاشق وريده لدى مدربه روحي يلا فوق دا كنت عرضة أي مرطية يدي ونوه دي صعرها Did it all and could do that? Said the weird and the light and can have and give it to you. It can could be that. Said the did it all and could do that? Said the weird and the light and can have and give it to you. It can could be that. Way hey, I saw the win in our Russian Bogoroda Funka, superstar, one and only my sister. For here, come here, welcome to UK, thank you, London, Sharafale, the Portuyo, while the day is relevant, our Kubaka has to do it. Absolutely. I wish you were going to see a couple of your mother to do later. A little Hale and Martibartiso do it. Good list for here, Hale Love.
waxaan halka ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda walaalahay wiilasheenni naciimkayga caashaqa waris akaash iyo dhammaan fanaaniintayda walaalahay ah iyo wada imaaday asxaabta dada xataa wili soo socdo hadda waxaan dhahnay aan iska hor imaano oo aan cashada isku aragno marka maqaaxidaa u dirnay intoodii badnayd waa idin salaamaynaa thank you so much guys waxaan ku faraxsanahay inaan idinla joogo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waa idiin salaamay dhammaan bulshooyinta soomaaliyeed caawa shucuurteenna iyo farxaddeenna ma la soo koobi karo waxaan soo dhoweynay fanaanadeen weyn oo aa wada taqaaniin farxiyo kaba yare maasha allah waxaan ku leenahay walaasheen farxiyo kaba yare welcome to london love you hadday hoosha inoo bilaabatay aad baan waxaan ugu faraxsannahay horta waxaan leeyahay lajan laba maaha libaaxne laba maaha waa ummid farxiyo kaba yare fanaanadeenna marna ayeeyadey waxaan ku leeyahay kusoo dhawow london ayey macaan guriga gurigaagi waaye diyaar baynu kuu nahay waa waxaan kuu nahay dee adaan halkan kuu fadhinaa oo ilaa eloboorka aan kuugu soo soconnay aad baan ugu faraxsannahay inaan noo timaado aad baan ugu faraxsannahay aragtidaada aad baan ugu faraxsannahay in aan showgaaga 21-ka hadda waa bishan waxa ka dhiman waa maalmo dee shacabka reer londonna waxaa lagu yaqaanaa habar macaan soo dhoweynta dhankaa qalbi ku jecel oo ku daacad ah ku soo dhawow london dee waxa weeye fanaaniintii dijeyadii waalid iyo walaal ma la kala harin meeshaan abwaaniintii haddee waxa weeye waa la wada joogaa meesha bismillaahi maasha allah yaa hadalka iga qaadayo talow hadal badan haan ma buuxsho waxaan ku leeyahay farxiyo in aan soo dhowo aan ku dhaho ka daali maayo welcome to the london baan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadbo waa kugu qanacsan nahay xafladaada ilaa intaad ka baxdane madaxaad noo saarantahay waa kuu taagannahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa idin salaamayaa wiil iyo gabar inta meeshaan fadhido fanaaniinta gabadhayda soo dhowo waa ku leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan iyo maskax furan iyo lugo furan intaba diyaar baan kuulana ilaa aad ka baxdo ilaa aad ka baxdo saasaa u taagan soo dhowow tii waalidnimo tii fannimo yaa tu kasta waa kula garab taagana soo dhowow maasha allah maasha allah maasha allah caawa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in caawa aanu isugu nimid oo aanu garbaha annagoo ka wadna ya marka garbaheedi inaan nahay annagoo tusayna
قلبي أهان ليد أهان محهد إن إذا بروح نوصل هاي مجال ذا مهم مر وربنا ولقيت شعلي هاي فنانة عد معان باتهاي فنانة ضد كشعلي هاتهاي فنانة فرحت بدن باتهاي أنا جن هرت ده فنانين هاي مثل تاوضناي وحارت هاي بقى أفيان كاني بقى I'm going to go to London. To Tutoros, 21st of October, Pakistan. MashaAllah. Waxaan leenahay walaashin farxiyo waa sida u sheegay fanaaniintii iga horeeyay oo habar shaxshaxley u weyntahay aan dhamaantood waxaan u yartahay ba waasay tahay aan waxa weeyaan inaan dhamaan wada taaganahay farxiya kaba yare walaashin oo noo timiday shawgeeda iyo ila intay baxaysaa aan wada taagnaaneyno intayda mees joogto iyo in badan oo soo socotaba soo dhow farxiya aadan ku taaganahay ma sha Allah waxa farxad ma ah inaan intaan oo fanaan ah oo legend ah aan soo dhoweynayno walaasheen farxiya ka wayre qaasatan ani ahaanteeda farxiya waa one of my best friend salaam walba bareef ugu soo dhoweynaysay farxiya waxaan waajibka isaaran ku leeyahay waa gudanaya aniga Khaalid ah waxaan ku leeyahay welcome to London Thank you. aan sharaf ay tahay inaan qayb ka noqdo soo dhaweynta walaashay ee farxiye ka wayre farxiye oo ah qof qaali ah runtii walaal wanaagsan ah iyadana markii loo tago sida ay si ka badan ayay sameysaa marka wixii ay sameen jirtay umba ku dayanayna ma ahne ma gaari karno laakiin reelana hadaanahay oo dadaalayna anadaanu aad u jecel lahay maadaama aan deganahay ariga UK gaar ahaan London waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan walaashayo waxa la leeyahay soo dhawow 21 ka insha Allah dhamaantay waxa fanaaniin jooga wadankana way ka soo qayb gali doonaan wa soo dhawinaya walaashay aad baan soo dhawinaya Sheikh Farxiye ka weere welcome to London ma sha Allah oo hatta qof la jecel yahay intan qof isku ma hal isku keen ku soo dhawinayaan that means waxa aad dadka keensato waaye and I hope London they will see this and then they will turn up for you and we'll make sure that you have a great night real London make sure you come that's it dhamaantiin hadrooyin salaama inta meesha joogto halkaan waxaan u joognaa walaashay ee ka yare oo Mareykanka noo imaatay inuu noo wacayso London waxaan rabaa inaan mid kale idin sii sheego farxiye ka yare waxaan noo imaatay maasha Allah 7 sano 6 sano kor waxaan ahayn ragii hadda u sameeynaa ragii showgeeda horna u sameeyay ayadoo sharfan oo qiimeysan oo faraxsan waa direena waan soo dhaweysanayna maasha Allah in salaam ila assalaamu alaykum raxmatullaah waadin salaama dhamaantiina gaar ahaan walaashayda farxiya een waxaan ku leenahay horta ku soo dhow wadankaaga labaad walaalahaagi oo ku garab jooga teeda kale fanaaniinta waa la wada horeeyay dhamaan saqiri kabeer ugu horeeyay ismaamada een waa la wada dhanyahay kale fanaaniinta ma kala bixinaayo laakiin aniga waxaan masuul ka ahay qaybta banaadiriga banaadir hata kama maqna ma sha Allah so dawo hada isa so dawo faliya so dawo hada isa marka waxaan ku leeyahay mar labaad mar saddexaad oo ku taaganahay insha Allah ku labaad kana farxadeen ugu dhamaad doonta dowlad yiraahdo intaan oo saaran tahay nasiibkan waa fiican yahay ma sha Allah intaas qofas ugu maaday dadkii hore dadka hada dambeysay DJ yalkii aan ku faraxsanahay DJ yalka aan ku faraxsanahay been ma ku sheegay wallahi ma sha Allah ma sha Allah video cameraman wala sheeda marna duma sheedada car woman camera lady camera okay camera lady faiza camera woman
واسكمت كل دتك دتك ما نسكن يقانين لكن ودماشي ذي دواي المان أذير واي أي أذن هبريرو تهاي ما شاء الله مركا وارسكو لما أنت نوسكو تجفنا كله فملا لو ذي فملا ليه نكان خالد أوكي لما أنت ما شاء الله أي ليا صدابو صدري قاعد إساني ما شاء الله حفلتي فرحي كبيرة كويلة تنك أكتوبر يو ميلا أنا أسوي وضني ماذا مركا وفنانة ديني وولاشيني مركا أنك واسود ويني انت مقنن وحاني لقربة إنا إماتان سانوك بسود ويني سيدة دو كلمينا بسود ويني Hey, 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 hey